السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعية ونشو واحد وقبرتين إن برنامج هذا عصب ولي به أيقا وفافاسان إذن سو قد ولي وحن فافاهين تهدي أم كجرنا برنامج كي Welcome Core أما Welcome Corbis qofba sidau u yaqaano si kalena waxaa loo dhahaa b s g ama private sponsorship group hadaba rogramkaasi dad badan ayaa ku wareeray sidaas awgeed maalin walba waxaan raadinaa xog ku saabsan barnaamijkaasi si aan xogtaasi usoo helnana waxaan dabagal ku sameynaa meelo badan markaan xogta soo helnana idinka ayaa ugu horeeya dadka xogtaasi hela oona ka faaiideysta hadaad maraykanka joogtid iyo hadaad ha maraykanka ka baxsan tahayba hadaba maanta waxaan eegeynaa dadka group five ka noqonaya waxyaabaha looga baahan yahay inkastoo in ka mid ah aan horey uga soo hadlay haddana waxaan ka hadli doonaa barnaamijkaasi oo faah-faahsan oo weliba barnaamijhyo badan xambaarsan iyo waxyaabo dad badan aysan u maleyneynin in laga rabo waa hagaag dadka grop iveka noqonaya ee halkan ku sugan maraykanka hore ayaan uga hadalnay qeybo kamida laakiin waxyaabaha aan hore u sheegay waxaa ka mid ah in dadkaasi ay ahaadaan shan ruux waa inay ahaadaan si group iveka ay u dhammaystiraan sidoo kalena waa in iyaga dadkaasi aan ka hadlayaaye ay da-doodii ka weyn tahay sideedii toban aysan ka yareen sideedi toban sidoo kale waxaan ka hadalnay dadkaasi in ay aruuriyaan lacag abakun lababoqol toddobaatan iyo shan dolar ah ayaan sidoo kale ka hadalnay waxyaabaha requirementiga ah intaasi keliyaah ma ahayn laakiin waa ay badan yihiin waxaan haatan sii gudagelaynaa waxyaabaha laga doonaya dadkaasi haddii walaalahaagii ama dadkaagii aad barnaamij udirayso barnaamijyo badan ayaa halkaasi lagaga baahan yahay balse gruubka aadan ogeyn waxaa maanta idin sheegaya oo farxad idinla wadaagi doonaa in aan maanta si sax ah aan u dhameeyey trainingkii requirementiga ahaa ee waajibka ahaa ee group five ka shahaadadeydii aan ka qaatay traininkana waa kaas haddaba shahaadadaasi ayaan ka qaatay shaaciyo ma aha nin dhidheel gala oo waxyaabo jaabkiisa iskala soo baxee wuxuu idinla wadaagayo waa wax sax ah sertificateka aan ka qaatay traininkana waa kaas aad aragtaan haddaba waxyaabaha la yska rabo waxaa kamid ah groubka halkan joogo laga doonayo in, la in aihelan, utahay, e la ay helaan folonteer dad ayaga u folonteer gareeya la shaqeeya in ay helaan muhiim ayay utahay waayo shaqada badan ee ayaga qaban lahaayeen ayaa waxa ay ka yareeneysaa folonteerka sababta saas loo dhahayna waxay tahay haddii adigoo aad keento shan ruux toddoba ruux ogow shaqada ku sugaysa inaad u qabato dadkaasi keligaah miyaad u qaban kartaa allailehe maya ee waxaad u baahan tahay fulanteer kula shaqeeya ama dad si bilaash ah kula shaqeeya dalkan maraykankana ku sugan sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad qorshaysato qoyska kuu qo imaanaya haddii qoyska kuu qo imaanaya ay yihiin qoys aada u ballaaran waxay ka koobnaan karaan ko y toban toddoba shan lix ayay ka koobnaan karaan laakiin waxaad u baahan tahay inaad ogaato iomise caruur ayaa ku jirto haddaba xisaabta ku dar caruurtaasi kuu imaanaysa waxaa lagaga doonayaa in kaarsiidkii loogu talagalay in caruurtaasi eerboorkan lagaga soo qaado sidoo kalena markaad caafimaadka iyo meelaha geenaysid aad ku xirto gaarigaaga dhexdiisa in aada xesho ayaa lagaga baahan yahay hadaba waxaad u baahan tahay hadii family biga aad keenaysid ogow inaad ku talagasho inaad qaadato laba gaari ah xiliga aad soo dhaweyneysd sidoo kale dadka halka jooga eegro waxaa looga baahan yahay inay wax badan ka ka in ay ka ogaadaan public transportationk waxyaabaha loo yaqaana sida basaska loo raaco taasi waxay u fududeyneysaa in dadka aeenninay baraan kadibna dadka si iskoodiah suuqyada uga soo adeegan kara xitaa meelaha gaagaabansia c v s ka iyo meelaha farmishiyada ay iskooda u aadi karaan ayagoon adig ku baahnin oo raacaya transportation baska sidoo kale dadka markaay halkan yimaadaan waxay u baahnaan doonaan in loo ablay gareeyo social security-ga furistam cash assistant iyo weliba caafimaadka sidoo kale waxay u baahan yihiin in qaarkood ay tagaan e sl haddii caruur ay wataanna waxaa laga rabaa caruurtaasi in ay tagaan iskuulka qofkii u rajisgareyn lahaana waa adiga responserka udiray qoyskaasina keenay halkan marka waa inaad la socotaa goobaha iskuulada ku yaalaan iyo qaabka hooaasi loogalo sido kale waaad ubaahan tahay in aad ogaato xarunta dermentosoak lagu ablygareeyo qeybta tkwlidwaaaddhici karta in caruurta qaar ay rabaan in dar la geeyo drna waainad asaab ku ledahay sidasdmcarrtugmn ermar alle markaad faamiliga keentid waxaad u baahan tahay in dadka waaweyn aad u raadiso shaqo shaqada markaad raadinaysidna waa inay ahaato shaqo laga baarandegay waayo dadka imaaday ee cusub gaarima haystaan ee waxaa loo baahan yahay in aad barto sida basaska loo raaco ama aad ku xirto dad kale oo shaqadaas aadayo si ay u sameeyaan waxyaabaha afka kqhalaad loo yaqaano kaar buulka ama baabuurta la iswada raaco sidoo kale waxaa meesha ku jira dadka markay yimaadaan waa in loo sameeya orientation orientation in loo sameeyo ayaa muhiima waa sax gudaha qaxootiga iyo meelaha ay joogeen orientation ayay ku maraan laakiin midka halkan ay ku marayaan ayaa kasii wanaagsan midka halka ay ku mareen waana loo baahan yahay inaad connection ama xiriir ala leedahay hay-adaha orientationka sameeya islamarkaana siiya dadka qaxootiyada ah ee cusub sidoo kale groupkiina shanta ah laba ama saddex ama dhammaantiinaba inkastoo aysan waajib wadaheen laakiin ay waajib tahay in hal qof ka mid ah uu qaato community sponsorship essential training-ka muhiim ayay tahay inaad qaadatid adoonkaas qaadaninna waxbama qaban kartid dadna uma dacboon kartid wax aada qaban karto ilaahay abuurtayna ma jirto sidaas awgeed shantiina groupka aada noqoteen mid kamida, kamida, ka mid ah ama labo ka mid ah waa in groupka casharada traininka aada qaadataan ayaa laydinka baahan yahay sidoo kale markaa shantiina aad isku imaataan groupkii aad qaadataan waxaa laydinka doonayaa inaad dowladda u dirtaan welcom blund blanka ama qorshaha dadka aad ku soo dhaweyneysaan blankaasi waxa uu leeyahay warqad dowladda u samaysay oo aada buubuuxineysaan kadibna dowladda aada u direysaan ama website-ka welcome corar ku direysaan hadba sidaa u taqaanida ilaan dadka qaar waxay u yaqaanaan welcome corps halka dadka qaar ama mareykankaba looga yaqaano welcome core hadba sidaad u taqaana ayaad ku xiran tahaye waad u direysaa dowladda markaad sameyso buubuuxinta markaad dhamayso buubuuxinta warqadda welcome planka insha allah sidoo kale waxaa jiro warqad la iska doonayo in <messun> la sayiixo oo shanta <messun> ruux oo groubkaasi ka mid ah ay wada sayiixaan <messun> haddii qofkiina uu diido inuu sayiixo groubkiina qabyo weeyaan <messun> oo waxaa la yihaahdaa groupkiina waa afar laakiin shantiina haddaa wada sayiixdaan oo groubka qof kastoo kamidna si gaar ah ayuu u sayiixayaa warqadaasi waxaana la yiraahdaa b s g commitment warqadaasi haddii aadan sayiixin waxaad noqonaysaa groub qabyo ah laakiin qof walba oo ka mid ah groupka ayaa laga doonayaa in uu sayiixo foomkaasi sidoo kale group five ka halkan jooga kadib markii ay keenaan dadka soddon beri kadib iyo weliba sagaashan cisho kadib waxaa laga doonayaa ribord inay bixiyaan soddon qof markuu joogo waa in riboodkii ugu horeysay aad dowladda u dirto sidoo kalena saddex bilood markuu marku qofka joogo riboodkii O kale inaad dirto ayaa lagaa doonaya sidoo kale waxaad mareysaa survey oo lagu magacdaray isagana si and e month survey la dhaho ayaa jiro kaasna waa la iska doonayaa in dadka ay buuxiyaan haddaba inta badan dadka waxa ay moodaan in group veka uu yahay group inta ehel in wa la keensado ama dad la keeno kadibna howsha halka ay ku dhamaatay laakiin sidaa ma ahan waxyaabaha aan soo sheegnay oo dhan ayaa la iska doonayaa waaba kala daran yihiine bal adiga ohow qofka markaasi reboortka iyo waxyaabihii laga doonayey kasoo baxo hadaba waxaan idin tusayaa warqada welcome plank warqadaasi hadii aadan dowladda u gudbinin waxba kuama hagaagayo howshana ma socsiin kartid haddaba warqada sidaad ujeediin waatana waxaa la yidhaahdaa private sponsor group welcome plan ayaa la yidhaahda waa qorshaha soo dhoweynta group ka ama bsg-ga ayaayaa lagu magacaaba hadaba intaa ayay ka kooban tahay private sponsorship group private sponsor group name magaca group ayaa baxsanaysaan e, wuxuu raba ha ahaado waxaad ku fikirtaan ayaa halka ku qoraysaan magaalada stateka iyo waxaad gelineysaa informationadan ayaa lababuuxiyaa sidoo kale la, qeybta kale

steel waxaan ku jirna servie anbenefits caafimaadka ayaa halkan ku qoraysaa iyo mental healthga waxyaabihii aada sameysay hadii education iyo gild care wixii aad sameyneyso aada ugu talagashay qorshahayga u yahay halka ayaad ku qoreysaa languagea languagek waxawaaye e sl glasska wixii marka reerkaasi aad keentay aada ugu talagashay ayaa halkan ku qoreysaa sidoo kalena <coughs> wixii turjumaan ah oo facilitad ah oo aada sameysay ama aada sameyn doontaan luuqadaha aada ku sameyn doontaan ayaa halka ku qoreysaa sidoo kalena cultural connections <laughs> ayaa u sameyneysaa qofkaasi community orientationki haday aan ka hadalnay ayaa sameyneysaa employment ayaa la sameeyaa transportationkii haday aan ka hadalnay ayaa sidoo kale inaad qorshihiisa aad degto ayaa lagaa rabaa financial supportgii in qorshihiisa aada degto ayaan ka hadalnay sidaan dhahnayba laba kun laba boqol toddobaatan io shan dollar ayaa la iska rabaa halkan waxaad ku qoreysaa qeybta koowaad aan ihaahdee tirada dadka aad keenaysid haddii laba iy toban aad keenaysid halkaas ayaad ku qortay kadibna lacagta aad diyaarisay halka ayaad ku qoreysaa marka waxay noqonaysaa labaatan iyo toddoba kun ayay noqoneysaa marka adiga dadkaasi aada ugu tala gasho haddaba haddii aan ku celiyo oo aan dhaho labo tusaale ahaan waxaa ii soo baxaysaa labada ruux lacagta aan ugu talagalay oo ah afar kun shan boqol iyo conton dollar ayay ii soo baxaysaa tusaale ahaan aan dhaho waxaan kiin rabaa

raashiinka transportationka lacagihii ku bixi lahaa iyo weliba wixii guriga markaasi loogu talagalay jiifkii fadhigii wiiciyaa logu talgalay oodhan halkaas ay kusoo baxayan finacasupporte ilsadex bilood barnaamijkoodi haka ayaa ku qoreysa traition from sponsorship ayaa halka ku qoreysa oo ah marka dadkan ay ka wareegayaan oo sadex bilood ay kula joogaan kadib wareegii ama kala wareegii oo dhankaagii ay ka guurayaan oo ay noqonayaan dad isku filan oo magaaladoodii galay halka ayaad ku qoreysaa barnaamijka saas ayuu u soconaya waxyaabahan dhan eeplease eh, jhecke ninety days and thirty uh, days wixii hadda aan kasoo hadalnay waaye sidoo kalena six iyo weliba two f months survey

إن شاء الله أنت كجارنا وأنا ذيك سو دونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته